gowda may waxa guud ahaan badacalada dunida si way looga xusa xuska maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka sidaas oo kalena waxa maanta si way looga xusa magaalada Hargeysa munaasabada ay ka qayb galeen wasiirka dawladda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Daahir Cabud gudoomiyaha urka saxafiyinta Soolje Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto urro tiro badan oo ka shaqeeya dhismaha guryaha hoteelada layrarka iyo masuuliyiin kale oo tiro badan halkaas waxa ka hadlay gudoomiyeyaasha iyo wakiilada urro ay ku midoobeen shirkadaha ka shaqeeya dhismaha guryaha layrarka hoteelada cuntada farsamada gacanta iyo raislayaasha waxaan ku dheeraadeen muhiimadda ay maalintani leedahay shaqaalaha hareeraha dibadda laga keenay iyo farsamada siinta laga heli karo waxaan ka shaqeynay dhanka qaada iyo halka laga heli karo waxaan la yaabay waxaan saaray inuu ka dhacdo ku keenaya waxaan la yaabay inuu ka dhacdo ku keenaya laakiin haday qasbun tahay ninkii labada kun iyo afar tii la keenay muxuu jiraa ilaa maanta la hayo waxa haye nimanka ka horeysa farsamada baa ka baa farsamada إلين كاسو حظ ليا وحوي كاية كاية شقة سينينا وابا نروش رابا كنت مرقا خوشي وحوي والا معاشي باعشتين قلو وي معاشي شركة وي معاشي طانا وكاية دهبشي ليا تاني صومية وي وي معاشي وانا نردي مقرد وحوي وحل وسوعي شيخ إسلياشا تاي تاي هوتيل لذا هداي تاي محمد لذاي اسمها ururkii marka uu aado runtii garab dawladeed oo ilaashanaya uu burburaya shaqaalad burburayna waxa ay dhaawacaysaa dawladnimadii geestooda waxa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soolje Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto mas'uulka socda wasaaradda caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale waxaana hambalyeeyay shaqaalaha dawladda iyagoona halkaasii ka soo jeediyay talooyin oo wax yar laga qaado dawladduna ay wax ku darto inta wax wada heli karaan adag bilaash ah in bishii laba iyo toban ay wax tagay dalka Turkiga oo kaga qayb galay shir ururada caafimaadka ay kaga qayb galeen waxay mid shan iyo lixdan dawladood urur ka socda waxa la caasumay 200 erkey waxyaabaha runtii qiimaha leh halka ka soo gaarnay waxaa ka mid ahaa waxa leeyahay wax loo yaqaan health financing أنا رنتي أم هاد نغيا أما هاد كان هبل يوم قدر يا نمان شقال وين هالسومالي لان هذا نقطة قوة دولة يا هذا نقطة قوة مدح بنامبا ما دام ما تتعي مناسبة دي مال انت عالم يا شقالها وين الدوك على وحنقول باقي لها إن حسبية أي كدورتان أي كحشان ككحد يدنتون هذا اللي يكتسح الحسبة غرام baahiyaha aad sheeganeysaan baahiyaha 72 sano idin la soo jirsaday mid ka hadlaya maakeysaan mid walba danta reerkooda danta qabiilkooda iyo dantisa gaarka ah ku hadlayaan waxaan qabaa hadii aad u midowdaan in ay idin siin doonaan fursad idin hor socon doonaan baahiyaha imika idin haystana runtii wax ka qaban doonaan munaasabadaasina gabagabadii waxa ka hadlay wasiirka dawladda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Daahir Cabud isagoona shaqaale weynaha Soomaaliland ugu hambalyeeyay xuska maalintaasi fogaan badan baan isee warintooda masha Allah weeye dhaqaale fara badan baan soo galay ilaahayna abaaraha ay soo jeediyo waxaan ku soo gabagabeynayaa amriyada aan u diray shaqaale weynaha شغالة دولية هي قريت كا لكن وسعر الأهان أننا وحنا دي كلاس أو كاين قال كاين تريت كا أهم ما نو كسرنا أنا قول دولة دي كترسن أنا قول دولة دي كترسن أو دولة دي دي أنا كترسن هاي حتى أنا أنا كدريال كشغالة ريت كا أي مسؤولية اللي ولا كلا ليه وسعر دولية أيالا نسيه